بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالين كلو ونكسن أرضي وحينو قادن إن ليسن تري أم عشر كينا قيبتي سؤودن بيسي إن شابتر كينا ودن بي قيبتي سؤودن بيسي بالمهان حيثادي هوري وحينو كسو تشرني شابتر تري إنترنت وحالا يراهدو ومالين تهو أهري سين سوقي حينو وحين مري إنترنت وحالا يراهدا و collection of public websites أما و network of networks و شيء و مريكو سهليسة إن هذا استعمال كرتو أما الله حرير كرتو قف مريكا لشوه و صوتني سامنتي و بلشيدة كلية أنو كسو هذا الناي لابا نصو قيبني و حالا يراهدو positive إي negative سامنتي ون إي سامنتي من و صوت دافني و حصو قيحنا و حالا يراهدو world wide web public websites بينو كسو قيحنا collection of public websites و حيا هيدي و حالا استعماله ساسي نو صوتني een عشركان عشر kii kooray ama lesson 2 waxaanu ku soo qaadanay waxa la yiraahdo een browsers markaan soo qaadanay waxaan soo niri waxa la yiraahdo waa software applications waa application software oo computerka ku jira qofka isticmaalaya userka uu ogolaanaya inuu sameyn karo internetka ku xirmi karo isagoo arki kara informationo warbixino fiiriyeyo waxa soo dhan marka hadeenu casirka casirki ka horeeyay wuxuu dib ugu noqono waxaan soo leeyahay browserska waxa kamid aha waxa la yiraahdo internet explorer google chrome key mozilla firefox key in google chrome iyo mozilla firefox opera waxa soo dhan waxay kamid ahaayeen waxa la yiraahdo internet search engines maanta waxaanu qaadanaynaa een saa sawirka bay idin ka muuqata oo casharkeena qaybtii soo dambeeyay waxa la yiraahdo search engines oo meesha sawirka maxaa kaaga muuqda google yahoo ask.com pin.com kuwaasi maxay yihiin search engines ku maxay yihiin waxa soo dhan baan arki doonaa marka waa casharkeena chapterkii u dambeeyay ee chapter 3 ga casharkiisii saddexaad ee u dambeeyay hadaynu bilowno een understanding how search engines work chapterka waa qaybta ugu horeysa markaynu search engines ka yeesay u shaqeeyaan barano ardayga waxa laga rabaa inuu sameyn karo what search engines on the internet maxay yihiin explain inuu ku sameyn karo waxa yihiin waxa loo isticmaalo describe how search engines work on the internet say u shaqeeyaan waxay isticmaalaan waxa soo dhana ka soo hadalno explain the importance of the web for tourism research online today inaan sameyn karno maxay importance ga search engines ku ay u leeyihiin maxay bulshada caadiga oo search engines ka important tahay wala maxaa kamida de waxa kamida sheekh google.com ask.com bin oo tii caadiga in isticmaal.com kuwaas oo dhan .net kuwaas la marka search engines en soo kale waxaan arki doonaa use the web for doing research online marka inuu baareyno ama internet ka rabno in information kala soo baxno inuu isticmaalayno macnaha sideen uga baareyna istabis nuuceen isticmaalayna waxa soo dhan identify the various evaluation techniques wixii aynu internetka ka baarnay ama informationada aynu soo helnay baa waxaan sameyn doonaa evaluation inay ku sameyno marka evaluation marka aynu ku sameyno maxaa la naga rabaa istabis baynu raaci doonaa aynu casharka arki doono marka aynu casharka qaadano ardayga waxa laga rabaa marka aynu waxa soo dhan sheegi doono understanding how search engines work taybta ugu horeysa marka waxa ugu horeeya what is search engines on the internet kuwan google ka iyo ask ga iyo pin ka ayna soo niri waxa la yiraahdaa search engines ku iyagu horta wad maxay yihiin inaan define gareyno search engines ka waxaan leenahay as software programs markasta la soco computerka labada loo qaybinay waxa waha hardware iyo softwares waxaan aynu qaadanno internet kan iyo windows kan iyo wixii markaynu qaybti ugu horeysay farmtriga ku soo qaadanay wixii la oranay hardware iska wixii ka dambeeyo dhan waa software marka software iska waxaan leenahay marka search engine isku waxa yihiin a software program or website that designed to search for information on world wide web maxay yihiin waa programs ama waa software computer ku jira loo sahlay lagu talagalay inaad wax ka baaran karto wixii la oranay internetka ama wixii la oranay world wide web or in sonity waa collection of public websites ama shii lagu uriyay informationada public websites ka cashirada iyo waxyaalaha baarinaysay marka this one hadan search engines ku waa kuwaasi maxay yihiin how they work search engines on the internet say u shaqeeyaan shaqo noocee qabta marka shaqeynaya waxa leenahay provide services waxay bixiyaan adeeg ayay siinayaan adeeg to the user adeeg u siinayaan for search tags qoraal ba ka raadinaysa qoraal ba raadinaysa oo information oo bixinaad ka qoraysa documents buugaag ba ka raadinaysa internetka adoo search engines ka isticmaalaya file key videos ba ka helaysa
and pictures waxaas oo dhan marka waxa leenaysay u shaqeeyaan hadii lagu weydiiyo providers user ee waxa qofka isticmaalaha ama qofka internetka isticmaalaya search engines ka adeegsanay adeegyo waxba siiyaan this one ee waxa leenaa maxay marka what are the most popular search engines ku ugu caansan ee la isticmaalo maxay search engines ka waxa leenahay search engines ku ugu caansan wax la yiraahdaa Google, Yahoo, ASCII, PIN, inta way ka badan iyo kuwa kale oo badan. Marka intaas maxay yihiin? Waa inta badan common ka ay qof walba inaga mid u isticmaalayo. Oo Google ka tusaale ahaan seen waxa uga baarnaa. Deewadiga arkay browser-ki aynu xisadii ku horeeyay inuu soo qaadanay, markaad kiciso dhamaal click waa open, markaad kiciso ku furmo site-ka internet-ki, browser-ki tusaale ahaan waxa gasar maxaad ku qoraysaa www.google.com. Marka inta ku qorto, inta markaad sameeyso waxaan ila waa search engine soo warbixinaya information iyo waxba laga raadsaday marka maxaa sameynaysaa de warbixin baa ku soo baxaysa maxaad ku qoraysaa marka warbixintaasi what is ICT maxaa la yiraahdaa ICT ama what stand for ICT maxay u taagan tahay what is a computer oran karta marka google ka iyo hoga ASCII bin waxa soo dhan marka waxa leenahay the most popular of search engines are google yahoo ASCII bin and so on iyo kala badan oo adigu aad garanayso marka adigu waxa laga rabaa hadii wax laga weydiiyo maxay yihiin what are koogo ugu caansan intaas marka sheegaysa how search engine is working on internet saa u shaqeeya marka shaqada bar search engines kan maxaa ku sahlaya in aad isticmaali karto world wide webki ama shaqo noocay qabtaan saa u shaqeeya marka la leenaysa u shaqeeyaan waxa la leenaysa search engine is to use a crawler sometimes called a spider or index system to work on collection information from the website on the internet waxa isticmaala wax la yiraahdo crawler ama spider ama index sameyn karto warbixin aad internetka uga soo bixin karto gelin karto kuwaasi marka bal crawler-ka iyo website link-ka iyo index-kani waxaan maxay yihiin waxa leenahay waxay yihiin crawler-ku is a computer program that automatically searches documents on the web waa computer waa program inta badan computer-ka ku jira ama internet-ka ku dhex jira muxuu ku sahlayaa marka warbixinada inuu kugu xiro wixii la oranayo world wide web inuu kugu xiri karo ama ina internet-ka gali karto warbixin cashad kala soo bixi karto website link-ku muxuu yahay a method of traveling which by crawler traffic linki wax weyn waa weegi ama waa dariiqada uu marayo tusaale ahaan waxaan la leeyahay crawler-ku marka tusaale ahaan wax baarayso de linkigu waa midarkii aad u adeegsanaysay ama kugu xiray ama ku aadaysay maxay wixii information-ka aad raadinaysay aad u heli karto warbixintii aad internet-ka ka raadinaysay waxaan leenahay sometimes search engines also use indexing data ama waxa la leeyahay index data means the acting of adding information about a website indexku waa maxay iyagu waxa weyn tusaale ahaan warbixin baa rabtaa internet-ka inaad geliso sidoo kale adoo isticmaalaya search engine-ka siyaasa maxaad yeelaysaa markaasi the index indexku maxay yihiin collection of web page including information on the websites waa waxay kugu xirayaan inaad gali karto world wide web ku oranay websites-ki inaad adeegsan karto adigoo sameynaya marka cashir ama article ama information aad leedahay aad gelinaysaa marka internet-ka marka intaas haday yihiin sida ay u shaqeeyaan waxa leenahay using search engines for search information by online adoo isticmaalaya search engine-ski warbixin internet-ka seed uga raadin karta koow open the browser browser-ku muxuu ahaa kuu ahaa de google-ki ba kamida mozilla firefox google chrome-ki internet explorer kuu dhan ba kamida marka kuwaas la yiraahdo marka browsers ama mozilla-hi opera-hi kuwaas kamida marka open maxay tahay dhamaal click ama one click furde marka kuu soo furmo maxaa sameeyaa select search engine-si you want de markaad furto oo page-ki ku soo furmo saaso kale oo tusaale ahaan u furmo halkaan maxaad ku qoraysaa search engine-kaad rabtaa muxuu yahay waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan google.com www.google.com ama waxa sameynaysaa www search engine-ka waxa ka mid ah ascii.com waxa sameynaysaa marka muxuu sameynayaa de waxaad joogtaa marka search engine-ka la oranayo google ama search engine-ka la oranayo marka ascii.com markaad furto maxaa sameeyaa select search engine-ka deewo kuma meesha kugu qoran yahoo ASCII pin ka rabta inaad doorto type whatever you want markaan ku dhufto halka hoose wuxuu ii soo saarayaa marka fariin noocaas oo kala ah oo tani maxay tahay meeshii marka aan ku qoray type what you want to search maxaa rabaa inaan raadiyo the computer maxaa la yiraahdaa computer maxaa la yiraahdaa yes waxaan qorna marka computer-ki wuxuu yahay baan qorina choose a view of most specific relevant keywords to describe your topic waxa soo kale isticmaalaysaa the specific terminologies shirkasta wuxuu leeyahay terminology gooniya terminology wad ku qoraysaa si aad u hesho warbixin badan ama information badan click search halkan waxa ku qoran the search calaamada search-ga marka ku sawiran
اساسي اهيد مركا ما حصل بينسا مركا تكون قرط كومبيتا انت ربع اورنا سادادو كي بورك استعمالي اما حد كله فن سيرش انجن دك بات كوسين وحو كو سو بخنيا مركا تور بخنتي وحو كو سو ساريا يس وحو كو سو ساريا ور بخنتي اهيد مركا ادر هادنيس دو ريسيرش اون ذا ويب هذين ويب سايت تصار هان انترنت كاينو ور بخنيا انفورميشن كرادين ومحن صبيننا The web has become the most component in the research institution and students as it is play an important role in gathering information. Waxa uu noqday mid ugu muhiimsan ama waxa leena it play an important role wuxuu ka ciyaaraa kaalin muhiim ah suuqa ciyaaraa wuxuu wa ciyaaraa hadii tusaale ahaan warbixin aad raadinayso gathering information maanta buugaag wax laga ma baaro qof kasto information ama assignment ama warbixin u dirta muxuu sameynaya wuxuu adeegsanaya isagoo adeegsanaya the search engine internet ki isagoo isticmaalaya marka internet ku muxuu noqday ama website-yada aan isticmaalno search engine ki google iyo browsers ka inuu adeegsanay internet ka nagu xiraya waxaan leenahay waxay noqdeen the most components of the in the research institution waa meesha ugu muhiimsan ee wax laga baaro hadii wax laga baaro and it is the powerful media for obtaining information on varied object publish online so kala waxaan leenahay waxa uu noqday waa meesha inta badan ugu muhiimsan powerful media waa media ugu wanaagsan ee warbixin lagu gudbin karo article aad ku qori karto information bulshada aad ugu gudbin karto waxa soo dhaw marka dhow research on the web marka inu sameeyno marka aynu wax ka baareyno steps fulay marka dhow research on the web marka inu internet ka wax ka baareyno importantkiisa waxa kamida fast oo waa u degdegsiimo tusaalahan hadii tusaalahan buug aad wax ka baareyso aya hadii internet ka wax ka baareysa the difference waxa laga yaaba the computer markaan ku qoro intaas article information inuu soo dhigo hal minutes inuu soo qoro intaas oo information ama intaas oo article oo computer ka laga qoray waxa soo dhaw marka the time spent needed to complete online research shorter than the traditional research methodology ama method waxaan leenahay waa fast waa degdegsiimo oo wuxuu ka fiican yahay ama uu ka gaaban yahay inaad information ka heli karto marka loo eego traditional research methods ki oo aha de weegi caadiga traditional ka ah inta qofku buug soo qaato library aadu dhowr buug soo qaato shan buug lix buug saas ku agdhigo uu raadinayo koob information uu qoray kee marka kamimsan tahay importantkiisa labaad waxa kamida chip uu jabeey oo soo jabeey waxa laga yaaba de hadii tusaale ahaan computer aan ku qorano search engine iska isticmaalay kaliya taa inay ka xigto inaan internet aado information badan article badan iyo buugaag badan soo qaato halkii hadii traditional kan isticmaali lahaa laga rabay in intaas oo kuno buug aan la helin ba hadaa xataa haysana intaas oo lacaga buugta laga rabo aad soo qaadan lahayd marka waxaan leenahay cheap using online research reduces your research costs waxa yareynaysa de lacag yar ba ku shumaneysa internet meel internet la aadaysa search browser iska isticmaalaysa search engine iska marka information baad helaysa quick to analysis warbixinta aad helayso si dhaqso ah u soo urursan karta oo maxaa kamid waxa laga yaabaa traditional ka hadaan isticmaalay shan buug lix buug marka isticmaalo inaan kolba mid information ka qoro hadana information kale info it takes a time marka quick analysis ku amhay computer waan ku qoray information waan akhri waan fici waaye nagas ka ku xiga back waa kalaabanaysa ka ku xiga marka degdeg inta badan adoo isticmaalaya search engine iski waxaan leenahay waxaad isticmaali kartaa quick to analysis sidoo kale easy to use oo si fudud baa u isticmaali kartaa maxaa ka xiga computer inaad hesho computer dad haysana mobile-kaaga inaad isticmaasho browser iskaad gasho search engine iska ku dhufato information ki markaasi ay ku soo baxaan marka sidoo kale waxaan leenahay easy to use the main important of on online research for in researchers is that they increase productivity by saving a time waxa leenahay iyagoo waqtiga save kareysanaya qofku markuu wax ka baarnaa internetka si degdeg ah ama si fudud buu ku heli karaa information ki warbixintii markaasi uu rabay more flexible kum wuxuu yahay waxa laga yaabaa imi tusaale ahaan information hadii question lagu diro ama buug question isaad ka jawaabayso inaad aanad sameyn karin adoo question ka jawaabmooy aanad mid kale aanad u gudbi karin marka internetka markaad wax ka baarayso ama imtixaan ka galeyso ama aad search engine iska isticmaalayso means in order of the questions in online research can be or skipped together can change waxa sameyn kartaa question ka hadii tusaale ahaan information kaas uu aad kaado waa bedelan kartaa ama waxa sameyn kartaa skip bu leeydo waa dhaafi kartaa marka skip ba oranaysa information ki marka for the next speech kaaka ku xiga buu ku geynay general principles of research methodology qaabka wax loo raadiyo research methodology ga waxaanu adeegsanaynaa markayna wax baarin internetka wax ka baarna ama caadiye markayna wax u baarin labadii deewey la isticmaali jiray aha maxay quantitative iyo qualitative maxay kala yihiin using numbers laatada inuu adeegsanayo iyo waxa inuu adeegsanayo horta bris general principles ka laba loo qaybiya labadaas marka loo kala qaybo waxa la quantitative methodology iyo qualitative methodology maxay kala yihiin marka quantitative markan leenahay dhaata markayna xog ururayno ama xog aynu baareyno waxaynu adeegsanaynaa maxay numbers
numbers ama statistically mathematically numericals waxaas ay adeegsan markaynu qualitative research methodology ga inu joognaa research ka inta badan lagu qaataayo based on what tayadi sheegan baan eegna what is feeling emotions sound and other waxaas oo dhan eegna marka inagoo inaan isticmaalin numbers tayadi tusaale ahaan information kaasi meesha siduu gaaray hadii uu gaaray warbixintii leeg baa inoo soo baxday tayada shaygaas intuu ahaa waxaas oo dhan qualitative marka research methodology inagoo eegna marka based emotions feel dareenada qofka informationada warbixinta meeshan ama waxa siduu u gaaray waxa meesha yaala dadkan way akhriyaan say yihiin waxaas oo dhan marka research methodology ga adigsan laba sala adigsada marka qualitative iyo quantitative how do effective research on the web hadaa rabta inaad baarato ama adigsato research internet ka adigsanay website iski say wax uga baari kartaa markaad baariso to do effective research on the web here are few tips maxakamida to help you efficiently conduct online research and find information you want wuxuu sameynayaa inuu ku caawin karo to do effective research on the web ina heli karto warbixinta ugu fiican ama wixii aad raadinaysay macnaha sheygii ugu saxsanaa sidoo helaysa marka istabiska isticmaalaysaa istabiska maxakamida koow waxa laga rabaa ina adeegsato use unique ama specific term the computer baan raadinayna terminology gooni computer kulay marka ICT gu wuxuu leeyahay terminology gooni waxa adeegsanaa marka specific term ama waxa aanu adeegsanaa marka wixii la oranayay unique wax gooniyo iyaga u gooniya baan isticmaalna sidoo kale use quotation marks or phrases baan isticmaalna quotation marks oo waxa aanu adeegsanaa the computer's quotation marks maxaa kamida calaamadaha the computer ku u lahaa inagoo raacineyna baa inta badan adeegsanaa si ay noogu soo baxaan information ka ino soo baxaya oo noqdo maxay mid heey macnaha de xuseeyo fiican oo hagaagsan choose the browser to conduct research maxaa dooranaysa marka browser ka rabtaade oo browser iska wanaag soo qeexna ma internet ka isticmaalaysa google chrome ka isticmaalaysa internet mozilla firefox ka isticmaalaysa opera isticmaalaysa ka isticmaalaysa marka dooro ka adigu aad rabto tab soo kale waxa sameynaysa inaad taabato reputable resources reputable resources information ka warbixinta rabto marka browser ka aynu doorano maxaa la naga rabaa resources kan de meesha inoo qoran google kiba inoo soo baxay information marka inoo soo baxay information kaasi this one marka dhag baa ku seen warbixintii aad lahayd marka ku qoraysa use synonyms kalimada isku mid ah inoo isticmaalana taa u dambeysan waxaanu isticmaalna use different research agents inaanu inta badan ka raadino maxay meel kale duwan waayo different agents ka maxaa ku jira warbixina kala duwan baad inta badan lagu qoraa that is why baan marka ugu doorbidana asirkeena qaybta ugu dambeysa waxa la ilaa evaluation source on the web warbixintan internetka ku jirta waynu evaluation man ku sameynaa waa qiimeyna markaynu qiimeyno istabis lix xaalay naga rabaa lix xaalada maxaa kamida credibility warbixintan internetka kala soo baxayso means who is the author yaale ya qoray article kan warbixinta buugan waxa soo dhaba ayagaa accuracy soo kale waxa ayagana sida reliable and support by the evidence warbixintan iyo article kan qoreysa ma xuseeyaa maleeyahay marka cadeeyo liable wax la isku haleyn karo la hubo la soo baaray ma yahay sidoo kale relevance is it relevance to your research macnaha adu research ka sameynaysa waxa aad baarisaa ma isxuseeyaan iyo article kan meesha kala soo dageyso terminology kan meesha ku qoran ma isxuseeyaan waa eegaysa shanaad sidoo kale taas sadex afraad waxa ku qoran authority waxa weeyaan qofka macnaha author ka information ka qoray qualified written on particular topics ma yahay qof macnaha wixiisa reliable yihiin lagu kalsoon yahay oo qualified article qualified ma yahay sidoo kale objectivity gu waxa uu yahay in what is the internet on this web of the web adoo isticmaalay intent macnaha sheyga aad raadinayso ama sheyga aad qoreyso ma xuseeyaa article kan aad waxan baareyso information kan qoreyso ma xuseeyaa sidoo kale scope baan sameynaynaa taa u dambeysa oo scope ku muxuu yahay this topic successful addressed with clearer sidoo kale inaad sameyn karto waxa la yiraahdo scope ku waxa weeye inaad wixii aad ogaan karto ogaanshahaasi muxuu noqonayaa macnaha wixii adigu aad qortay informationadi iyo wixii relevancygi iyo credibility information ka meesha aad ku qortay hadda meesha kugu qoran ma yahay markaa mid adiga haddii information aad diyaariso ood gudbiso oo wixii aad isticmaasho articlada markaad dirayso ama yahay mid macnaha meel kasta quseeyo meel kasta taabanaya informationkii ugu dhammaystiray
chapter 3 qaybta ugu dambeysa waxa la yiraahdaa using other people's information source ethically and giving credibility. Qaybtan waxay tahay waa meesha inuu ugu dambeysa casharka inuu ugu dambeeyo ee form 4 ka ee chapter 3 qaybta ugu dambeysa copyright ka inta badan inagu Soomaali baan nahay marka ma ixtiraamna ma ilaalino laakiin copyright ku wuxuu yahay dunida laakiin caadiga hor martay waxa laga yaaba in la isku xiro. That is it. Copyright waxa uu yahay means to respect other people's credibility creative products like written resources on the web consider the following adigoo sameynaya inaad risba ku sameyn karto author information article baa soo qortay qaybta dambe inaad ku qori karto tiraahdo yes author ka ama information ka soo qoray waxa iska leh hebel meeshaas aan ka soo qaaday request permission soo kale inaad in stepska waxa kamida request permission qofkii article kan qoray inaad weydiisan karto walaal information kaaga ma qoran kara hadii xitaa aanad weydiisana hadhow tola qaybta dambe reference ka aad ku darto oo tiraahdo yes qofkaas aa information ka qoray ask the other involved in topic you are posting about sidoo kale inaad sameyn karto maxay dadkii informationada aad ka caawiyaad inaad signeeyaan aad ku dari karto sidoo kale take or use your specific photo and or video inaad isticmaali karto maxay sawir rag gooni oo adiga gooni ku ah oo khuseeya wixii aad isticmaalaysaa meesha ugu dambeysa waxa la leeyahay give credibility to use greater when it is possible inaad sameyn karto maxay inaad sameyn karto hadii saahay possible tahay meeshaad informationada iyo warbixinada aad ka soo qortay inaad sameyn karto dadka inta aad tusi karto wixii aad ka qortay tusi karto aad tiraahdo yes ma ogashin inaad informationkaasi meesha ka qaato ma ku dari karaa waxaas oo dhan waa ku dari marka qaybtaasi waa meesha casirka inaad ugu dambeysa waa chapter 3 qaybta ugu dambeysa qaybta ugu dambeysa marka waxa ku qoran questions oo 10 ah questions kaas aad laga rabaa inuu ka soo jawaabo how search engines work on the internet say u shaqeeyaan aad laga rabaa list 3 search engines on the internet inaad qorto search engines ki qayb kamid 3 xabo kamid inaad qorto once indexing system maxaa la yiraahdaa inaad define gareen karto describe general principles of research methodology inaad qori karto labadii aynu soo kala qaybnay identify values information techniques used to evaluate information around the web list is added evaluation steps kibad qoreysa adoo sameynaya marka raacaya waxyaalihii aynu soo qornay casharka aynu ku soo aragnay qoraya sidoo kale waxa sameyn karta what does mean relevant techniques maxay u taagan tahay iyo information kaas ka jawaabaysa explain the copyright evolution and lead in litigation anytime in prisoners waxaan leenahay waxa la yiraahdaa explain the copyright evolution inaad sameyn karto qeexi karto waxa yihiin iyo goorta macnaha hadii copyrightka xuquuqda ilaalin weydo sidee ugu xirmaysa soo loo isticmaalo what does mean copyright evolution waxa u taagan tahay inaad qorto how to respect other people's credibility product like written source on the web sidee u ixtiraami kartaa for the other macnaha sidee ixtiraam noocyo qofku ka rabaa markaad rabto marka copyrightkiisa u ilaaliso marka article-kiisa qoroso sidee u ilaalinaysa what did you understand this lesson oo ah qaybta casharkiisa su'aasha casharkeena u dambeysa maxaad ka fahantay casharkeena ardayalkaas aynu ku joojinaynaa waa mahadsantiin salaamu calaykum.